wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Adami oo ka mid ah wufuudda ku soo qulqulaysa gobolka Sanaag ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey duuleedka magaalada Ceergaabo waxana wasiirka ka hor intii aanu soo gaarin gudaha magaalada Ceergaabo halkaasii kaga hortagay maamulka gobolka Sanaag saraakiil ka tirsan ciidanka militariga madax dhaqameed iyo gaadiid tiro badan ugu horreyna waxaa goobta lagu soo dhoweynaya wasiirka ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxa halkan ayaa kula soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Haaji Cali Cadami oo had iyo jeeraale dhaqan iyo caado ay u tahay in uu gobolka kormeer uu noogu yimaado in badan badan oo ka mid ah sidaa awgeed maanta mudane wasiir waxaanu kugu soo dhoweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag gaar ahaana magaalada madaxdiisa Ceergaabo guud ahaan waxaa loo diyaar yahay in codbixintii diiwaangelinta laga qayb qaato aad baa loogu diyaargaroobay waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba reer Sanaag haddii aynu nahay aynu diiwaangelinta soo socota si mug leh iyo miisaan leh oo ballaaran uga qayb qaadanno intaasi kadibna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami ayaa ka hadlay diiwaangelinta la filayo dhowaan inay ka bilaabmi doonto gobolka sidaa uu sheegay barasaabku hawshu wacyigelinta dabagoos hadda ku dhow aad waqtigeedu xiliil u yahay wacyigelinta iyo diiwaangelinta labadaba kala dambeeya labadaasaana doorashadu asaas u ah labadaa haddii ay hagaagaan doorashaduna waa hagaagaysaa waxaan markaa dadka ku gubaabinaynaa gobolka maanta tartan baa hadda goboladii ka jira wixii horey xaafad xaafaddii waa laga tegey wax la qola gobol walba wuxuu leeyahay anaa number 2 anaa number 3 ah gareydhaan lagu dagaalamayaa yaan gareydhka hore laynaga qaadin reer Sanaag ka daannahay sidoo kalena waxa uu wasiir cadami madax dhaqameedka gobolka Sanaag ku ammaanay sida ay uga midaysan yihiin diiwaangelinta iyo cod kaliya baa ku wada hadasheen komishanka waa ognahay inaan la wada hadasheen inaad tidhaahdeen intiyaduba isku dan baanu nahay codkayaguna mid kaliya weeye halkaa oo laga sii wado oo xidhiidhku sidaa ahaado oo aynu cid walba innaga kaga adkaan karayna markaynu dhaho waxaanu isku raacsannahay in codku noogu dhaco nabadgelyo keliya laakiin inaynu nabad ku codayno insha allah hawshii diyaargarowga ahaana sii gallo si kastaba ha ahaatee toddobaadkan ayaa la filayaa inay magaalada Ceergaabo xarunta gobolka Sanaag soo gaadhaan wufuudka kala socota xukuumadda xisbiyada qaranka iyo madax kale cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada Ceergaabo